أوه يا دي ديك على هيداي أفعل كلا هيداي ما هاكو فري حقات قبطي يا حلك وحكو شراء حبتك ما شرو مصبح خاصة وحكو عشان تي السنة بعد دورشة وإن إن لقبته دل كان كل شيء وين دورشة قبته سومالي لان وحاين كبدن صدن سنوات كنا لوني سين نبض نبضاس oo ay ku majeerinayeen wadamo badan oo dunida ahi nabadaas oo ay ku majeerinayeen wadamo badan oo adduunka ahi haddaba waxaa khamiistiina soo dhaaftay ka dhacay mudaharaad iyo sababay dhimasho iyo dhaawac waxaana looga falceliyay sidan waxay anqabashaa oo kaliya on haystaa inamadii hore ee maydkoodu yaalay dhulkii bannaanka aan kaga imi ee aan ka tallaabsanaynay wixii ay noo qabteen oo nabadgelyo ah ayaan haysanaa nabadgelyadii ayaanu ku joognay suuqa ku ganacsanaynay ku fadhinay kuwa muuska saaka u soo shaqo tagay ee uu ka daadanayo kuwa raashinka yara galleyda haya kuwa dhuxusha haya kuwa maxaanaaga caloosha karinaya kuwa balanbalaya kuwa waxaas caruur bay u shaqaynayeen waxa weeyaan kaalmo waxaanu ka haysanay ciidda nabadda ah ayaanu kaalmo haysanay ciiddii waa loo tashaday ragga ay ciidda maanta kicinaya ee masaakiinta ah iyo caruurta yaran ee ay dumarku u shaqeeyaan ee ay midina calool karinayso midina ay halka muusla fadhideeda wada arkaysaan midina ay waxaan dhaamin hayso ee waxaa ku korinaya ee ilaahay nabadgelyada siiyey aan cid ka qaadisay cid ka boobaysaa jirin ayaa loo soo tashaday in laga boobo in laga burburiyo in caruurta iskuulka laga saaro inay qaxaan haraad ma haysano dalkii miyiga miyigii waa abaar miyigii la tagi jiray waa abaar meel la tagaya maanta xoolaha iyagu way dhinteen naasarayd baa loodi aan caruurta kula qaxi jiray naasarayd baa maanta looga keenay caws way baqbaqtida way dhammaatay miyi meel aan tagaya ma jirto meel aan u qaxnaa ma jiro waana la kicinayaa waardhardhayaraday madaxdu waxba naga qaadimaysa dhallinyaradayna daaya oo hooyadii dhiigga lahayday ee ficilka lahayday maxaa ku falay xaggaad qabatay yaa ku dilaya yaa ku wada yaa gacantaada kuugu dhibayna markaad isla dhacayso ee caruurtaada la dhacayso ee difaacaaga la dhacayso ee nabadgelyadaada la dhacayso hooyada waa maxay nambarka sidata iyo caruurta nambarka satay naga dhiga waar yaan laydinku guurin waar imeedaan islaam ahayn waar islaamnimada u noqda waar dhibaatada inaga daaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hooyo anagu waxaanay hooyooyinka ku ganacsada suuqa aanu ku ganacsanay waxaanay dadkii markii hore gubtay ee suuqa waaheen wixii ay haysteenba kaga gubteen haddii ay nagaga gubteen dadku waxa weeyaan soo kabasho iyo hooyo waxay ku jiraan dee maxaan ku dhaa qof waliba naftii la dir haddana maanta inay dhibaato ku dhacdo oo hooyo maxaan ku dhaa silic iyo mudaharaad iyo seedhi anagu dul dhaco taaguma hayno imika waxa weeyaan laba maalmood oo maxaan ku dhahdaa waa lasoo baxaya lama soo baxaya lagu jiray iyo maalintii mudaharaadku socday qofna meheradiisu may furayn intaana dadku kamaba taagayo beriis qof walba waa beriis raadis haddaba dadka waxaan u sheegayaa dadweynaha weliba shicibkaan u sheegayaa waxa weeyaan annaga ka haystaana waxba nooma taro ka soo socdaana waxba nooma soo sido dadku dantooda inay ka arkaan oo ay ka tashadaan ayaa wanaagsan oo qofka ku guuraya ay iska gartaan waxaan u sheegayaa ummadda reer soomaaliyana weliba shicibka ee dhallinyarta u badan maanta ka dhintay hooyadii iyo gurigiisu ka dhintay sii joogaana allahu naxariistuu yidhi kii uu maxaan ku dhaa u mudaharaadayna allahu naxariistuu yidhi dadkana inta badan inta socota waxaa ka daran inta hooyo suuqa ku daadsan ee hawsha ku duldhacayso haddaba waxa weeyaan dadku wanaag inay wax ku raadiyaan ka soo socdaan inuu wanaag wax ku daydayo ka haystaana inuu wanaag wax ku daydayo ayuunbaa wanaagsan marka anagu haddaanu hooyooyinkii suuqa waaheen horena ugu gubtay imikana fadhiyaannahay nabaddaanu jecelnahay caasimada hargeysa banaanbixii cishada dhoweyd ka dhacay maxuu ahaa mushkulad buu ahaa oo waxaan ku banaanbax dee caadi ahoo la maray ma ahayn dadka isku leynayay buu ahaa annaga wayna saamaysayo shaqaysan sidinaa wax ka tarsanayo ummadda fadhida meeshaan nahayo waxba maanaa shaqaysanayno waanu ka dareeray soo ma garanaysid waxaalla waxaanu ka shaqaysanayna ma jirto ubad yaryar baan usoo shaqo tagnaa ubadka yaryaryaana lagaga ciyaar raggu hadduu kuraasi u doodayo annagu masaakiin baanu nahay aan lanagu diganin oon hanaloo daayo dhulkaygaanu xaabayno iyaguna farsama ilaahay ha isgaransiiyey ha ku daraan inaa waxaan ku uhi ay afkarasho nimankan isku qaabilaan laakiin ay dadka hadimada ka daayaan waxaan ka leeyahay mudaharaadkan horta nabad wax ka fiican ma jiro haddaan xagga dhallinyarada ka hadlaan waxaa dhallinyarada soo kacaysa waxaan ahay ganacsada yaro ganacsiga bilaabaya marka waddankayga waan jecel ma jecel inaan ka tahriibo laakiin waxaan leeyahay dhallinyarada aad ku daayaa maanta hor kacaysa mudaharaadka waxay ku dhaawacmay wixii kale waxaan leeyahay nabadda wax ka macaan ma jiro anu maanta maxaafadnimihii mucaaradnimihii dhex baan ka ahay
waxaan leeyahay dhinaca maxaabsku na tahay suulaan dhinaca maxaabsku isku tahay suulaan nabadda aan wadamada jaarkeena dheer nahay aynu soddon kasna haysanay nabadda aan ku sii adkaysano dhalinyaradana waxaa aada ugu sii adkaynaya inaanay tan in xil doonayo kursi doonayo hadhowna aan ku garanaynde inaan u dagaanto naftaada wax u disho maanta dunida casriga ah lama 2012 ma dagaalkii wala iska daayay soo waxaa garatay maaha maka maadaama dagaalkii la iska daayay adduunka waxa ugu dambeeya siyaasadda qabow iyo aqoon iyo karti lagu dagaalamaa qalalaasahana laga daayo hana laga daayo qalalaasaha dhibaatada hana laga daayo nin walba dhib bay ku haysaa hawshan aa wadaan ilaahay baa idin gaarsiin doona waqtigii ilaahay idinku talagala waa idin gaari doontaan hana laga daayo qalalaasaha waddanka galgalashada iyo gilgilashada labadaba ha laga daayo nabad baan doonayna nabad baan naasna nuugali sidaa weeyaan dhallinyarada waxaanu leenahay lafihiina ilaashada naftiina gaarka ka haya ninna xoola ku siin maayo markaad dhimato cidina kuu iman mayso intaad dhimatunba dabeer baktiye baa tahay reerkiinnu baad ka maqan tahay naftaadiina waad weyday ninka kursi doonayaana waxba kuu qaban maayo waxba ku siin maayo marka is ilaaliya dhallinyaro is ilaaliya assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu annagu gidaarkaasaanu fadhinaa nabad baanu doonaynaa waxna rabshaa oo na bililiqaysaa oo intii dabka nooga soo hadhay naga bililiqaysaa ma rabno kan dabuud balaayada doonayaan alla isaga ha ku koobo miy maya gurigan si a u yuururin halkan aanu kunkaga shilinkan shaqaysanaa maanu shaqaysana waanu iska gurigii baan dhex fadhin yaa na biiliya aan ilaahay ahayn annagu rabsho ma rabna rabshada hana laga joojiyo waxaan ka hadlayaa horta ammaanku cid walba u dan shicibku u dan yahay dhallinyaradu u dan yahay markaa nimanka waaweynayaa dhallinyarada isku dilin qolada yaryari askartu waa dhallinyaro kuwan mudaharaadaya waa dhallinyaro dhallinyarada hala kale nabaddu waa qaali aad bay nabaddu qaali tahay waxaan kula dardaarmayaa nimanka siyaasiyiinta inay nabadiyo amniga sixir barar baa na waalay inaanay nabad la-aana nagu ridin wasalaamu calaykum dhib bayna haysata dhib siyaasiyana haysata dhibtaa siyaasiyanaan waxaan u arkaa inayna siyaasiyiinteennu xallin karayn mar kasta oo dhibi dhacdo waxaa xallin jiray dhibaatada madax dhaqameed culimaahudiin iyo ganacsato siyaasiyiinteennu intay soo hor fadhiisato ay wada hadasho ma heshiin karayso ciro iyo muuse bixi iyo xirsi iyo faysal iyo dhammaantood xal ma hayaan ummaddeennina waad aragtaa waa ku halkaa tuban waa bilaashaqo waddooyinkeenna waa kuwa saa xulan siyaasad madhalaysa ayay siyaasiyiinteennu hayaan arrintan waxaanu lahaa kula talin lahaa madax dhaqameedka iyo culimaahudiinka iyo ganacsatada inay galaan oo ay dhammeeyaan sababtoo ah sharci aynu ku kala baxnana wuu inoo qoran yahay laakiinse ma raacno nin waliba si buu turjumanayaa markaa xalku wuxuu ku jiraa xabad kuma jiro muuse bixi khasab waxaa kuwaa shantii sanaba doorasha in la qabto dalkan ku heshiiyey waa inuu doorasho qabto mucaaradkuna qori kuma qabsan karaan marka waa in sharciga sharcigana lagu soo noqdo nimanka madaxa dhaqameedka iyo culimaahudiinta iyo ganacsatada iyo waxgaradkuna arrintan ay galaan muuse iyo faysal iyo ciro iyo xirsi xal ha ka sugina dhallinyaradana waxaan leeyahay ha noqonina bridge lagu koro kursiga ninka dhimanaya waa idinka ka xabadda ku dhacaysa waa idinka ka bilaa shaqada ha waa idinka ka bilaa iskuulka ha waa idinka ka bilaa caafimaadka ha waa idinka idinkaa kursiga laydinku koraa ha dhowna laydinku karbaashaa nimanka mucaaradka idin dhex socda ee aad marba kor u qaadaysaan maalinta ay madaxtooyada galaan idinma yaqaanaan muusena shalay waa sideen maanta idinma yaqaano dantiinna ku noqda oo ka shaqeeya oo dalkeena aynu ka shaqaysano waa taa waddadii wuu xidhan tahay imika nin bay xidhan tahay halkaas nin bay xidhan tahay walaba haad bay ahaan lahayd haad baa xidhan ninkaa bahashaa dhisana cid u yahaana garmaayo ninkaasay u xidhan tahay waa taa traffic jam halkaasay baabuurtii wada tuban tahay gaas dicirkaasay maraysaa dadkan waxaa loo doonayaa in lagu soo noqdo waxa weeyaan in lagu soo noqdo sharciga waa in ummaddani ay fikirto weeyaan ummadda weyn fikirto weeyaan aad baa mahadsantihin oilo ilaa eedkii taagnaa oo dagaalkii sokeeyaha taagnaa oo kii calanka lagu qaatay taagnaa waxaan leeyahay nabadgelye wax dhaama ma jiro nabadgelyada anaga noo hooyoiyo aabba ah nabadgelyadaanu wax qabsan karnaa nabadgelyadaanu horumu ku gaari karnaa ya waxaanu leenahay ninka maanta fudqalala doonaya ee maalinka inuu dalka dhibaateeyo doonaya abaaraa jira waxaa jira haddii xumaayo suxirbeerar baa jira ninka maanta cal u loolamaya kursi waa nin aan jahaba lahayn horta marka hore waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaashii waaye aragga ahaa oon ka mid ahay anigu waxaanu leenahay nabadgelyo wax dhaama ma jiro
وحنو لنا نحن نبتقلي هذا إلهي نوح جيو وحن الله وحي كهري مادنا قامر الله لقو قبطو صدح ما أنيك يا قادن ساي مقانا ساي دلك دلك صدح ما يقادن سانيك ملان علي إيا لما أنو أنهي وحين صامري إيدي إيدي كيوحين صامري إيا وحي كهري وحنو لنا نحن نيكا ماتن ندوني أين بابيو نو قرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقاعي قوحل إلا أول حرس عبد الله وحويان دي مقادو يو وقت كان عينو تشوقنا وقت مطهرات قادي كرام ما داد كان ينوى ددان يرا ويو مقالو ودرك تاسيه تي وقت كان هايست يو دروبها يا بارا يدي بايتوينك مركا نينكا يلي داد كان يرهب شدن يو وحان هور تاو حكم بسولي حسبين بعاركا ويو وحا ودا هذا اللي قولنا ما يكرو ننا ويلوان وحويل هو يدي إنن هو يدي نو تو يو ولا روح وكل هما بتلو وحان ودار هلاين حبت الدقف ولا حبت وايد صدق حبت كني لكن أنا واحد ليه هاي ويقلدين يهين آد بيو قلدين يهين دات كان صوك حبتي يب يب كاه ليتا إسلام تنت مرد دي بيساعدك قادو يا يكون مصروبتا نن أنا كم مرة كره بلو يد مويان ويوم بدول يم بعد يكون نبغى نختار يلا مطارات باي سمين طب داوعين موت تجين قارب بعد نتيم بتحسيدين مدينة الله بدوده شوق مور أنا واحد ويان يد انت إيدين تيوه حوال لقى سوق بيم وين ماشي دولة ما كتير ده مركا واحد لا يدل خي يدتك وطلع اللي يكون اللي فينا وطلع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا ما قاعد ويا هاي إبراهيم محمد كارشة تدوينا هريار كيسو كنا الكم ده سواش هذا ويدي سادة كتشوابه آدي آد بين نص هم يسي يدور نقص هم يسي أرجع وحنا نوبرن وين مكاس كوبية صد كان سنو دودن بيا أنا أرك يا دعي سيادرتيد وحن أورن لها ونبض دوا قالي سومالي لان وا ودن كلوغو لوغو مقعاوا ودن كي نبضا من كي يوروب كي يمو با سبور كلاسي تو وعن كلها يالكن داد شعبا كنول داد تبالي سنبا كنول داد تحيي إما كن كسو كسو بحيبا كنول انت وحبرانا يساي ما أنت وحكو ترتان وحبرشو أنت هم وحبر برانين السوق تاجنونا وحنيرونا وحبرتا ونفتينا وحبرتا يسرى محمد MMTV